بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي الكرام. إن شاء الله تعالى مغالكا وحاندين كوكسو قدبينيا ريوين دورة هدو الله سبحانه وتعالى وإدمايو حدي أدركت ريوين كان سو سعودة بإذن الله عز وجل وحيكوغو بشارين أيان أي كوت الماما أيان قرب استاق إيو سند من الله عز وجل إلهي سبحانه وتعالى إنو قرب كسينا أيو الله سبحانه وتعالى إنو كساعيدا أيو ونلوش هذا إله الله سبحانه وتعالى وكساعيدا أيو قلبي قاقا إيو نلوش هذا نفرحد إيو سعادة الله سبحانه وتعالى وكبوحين أيو بإذن الله عز وجل رياد كوات وهدي أداركتو نبر كاقا dabarka ama dabarka sida ogtahay waa laf dhabarta ama xudunta qofka bini'aadamka uu ku taagan yahay qofka hadii uusan dhabar lahayn noloshiisa waxa noqonaysa mid aan jirin marka hadii aad aragto dhabarkaaga isagoo caafimaad qaba oo toosan oo laf dhabarkaaga ay nadiif yihiin oo hadii aad horey uga sheegan jirtay xanuuno laf dhabara ama markaasi caajis uu jiray riyadan ku bishaareyso waxay kugu bishaareynaysaa garab istaag iyo sand iyo kaalmo Allah subhanahu wa ta'ala oo adiga ku siinayo kuna kaalmeynayo gacantiisana Allah ku taagayo Allah azza wa jal si uu kugu gargaaro fa abshir walaalkaygayow ku barakeyso waa hadii dhabarkaaga oo caafimaad qaba oo sidii hore ka awood badan riyada ku aragtid waa kaalmo Allah iyo garab istaag Allah subhanahu wa ta'ala oo Allah ku muujinayo biidn illahi azza wa jal riyada kale waa hadii lugahaada aad aragtid lugahaaga sidaad ogtahay waa dacmiga iyo garab istaaga ugu weyn sida caadiga qofka lugaha qaba waa uu ka fiican yahay oo markaasi noloshiisa waa ka sahlan tahay qofka lugaha la ama lugaha aan qabin maxay yeleey qofkan lugihiisa way saaciidan meesho rabo ayuu isaga tanqula hawlihiisa ayuu ku qabsadaa saadarteed hadii riyada ku aragtid waa sand iyo garab istaag Allah subhanahu wa ta'ala ku muujinayo oo lagu gutusayo ramsiga lugahaas ay qaban jireen shaqadoodii in maanta Ilaahay ku siinayo ku garab taagan yahay caqabada iyo dhibaatada iyo hadafkaaga aad gaari laadahayna Allah subhanahu wa ta'ala si degdega kugu gaarsiin doono biinillaahi azza wa jal lugahaagi oo sidoodii hore kasii qurux badnaaday oo markaasi qaabkoodii kasii caafimaad badnaaday kasii qurux badnaaday kasii xoog badnaaday hadaa aragtid insha Allah fa abshir Allah subhanahu wa ta'ala ayaa ku garab taagan oo ku kaalmeynaya riyada kale ee saddexaad waa hadii aad aragtid walaalkaaga walaalkaaga riyada lagu arkayo waa garab istaag waa kaalmo waa dhabar ayuu ku yahay waa hadii aad ku aragtid isagoo madharkiisa iyo muqaalkiisa qurux badan yahay shakligiisa aad u qurux badan yahay nidaamsan oo markaasi markaad aragtid aad ku dareemaysid deganaan iyo xasilooni wax ku siinaya aan wax ka qaadanaynin ku dhoola cadeynaya aan ku caraysnayn hadduu sidoo kale ku salaamo oo salaanta nabadgelyada kugu salaamo isagoo madharkaasi quruxda wata gaar ahaan walaalkaasi aad arkaysid hadii uu yahay mid dhintay waa midda ugu sii farxadda badan uguna wanaagsan uguna tilmaamaysa garab istaaga Allah subxaanahu wa tacaala adiga ku muujinayo caqabadaad iyo dhibaatooyin ku haystay kadib waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala sayusaaniduka alla ku garab taagan yahay riyada kale afraad waa walaashaada riyadu ku aragtid laakiin riyadan waxay gaar u tahay waa gabadha ama maamada ama qof kasta oo dumar ah ayay riyadan markaasi u fiican tahay oo bishaaro u tahay walaasha sidaa ogtahay waa isha ama resourceka ay ka hesho nabadgelyada xanaanka jacaylka soo dhaweynta iyo marka ay dhibaato dareento waa halka ay u cararto oo ay markaasi ilmaheeda duruufta haysa haddii ay kaga fiican tahay jaabka ay ku daboolato idan haddii aad riyo ku aragtid ogow riyadaasi waa riyo bishaaro badan oo walaasha markaa riyo kugu imaanaysa ku salaamaysa wax ku siinaysa ku dhoola cadeynaysa guriga ku nadiifinaysa hawlo ku qabanaysa ku bishaareysa haddii aad sidaa ku aragtid iyadoo madharkeeda qurux badan yahay nidaamsan in Allah subxaanahu wa tacaala garab istaagiisa iyo kaalmadiisa ay ku imaan doonto iyadoo markaasi caqabaadkii dhibaatooyinkii ku haysteena Allah subxaanahu wa tacaala ka zuulin doono haddii walaasha ay dhimataysa marka ay ugu sii fiican tahay waa markaasi aad riyadu ku arkaysid garab istaag Allah subxaanahu wa tacaala uu ku garab taagan yahay ayay kugu bishaareynaysa riyada kale shanaad waa haddii aad aragto adigoo si kadis ah markaasi ugu dhacay dhibaato ama ciriiri kadibna aad aragtay isla markaa qofku saaciidaya oo dhibaatadii ka saaraya ama garabku siinaya oo meeshii ciriirigii dhibaatada ku jirtay ka saaraya hadaad aragto fa ashir risaala Allah weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa addoommadiisa ku soo diray yacni sawirka iyo muuqaal
muuqaalka qofka aad arkaysid riyada kaliya qofka kama tarjumaysa ee risaala Allah ka socoto weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ku saanidayo ku garab taagan yahay ku kaalmeynayo riyada kale lixaad waa haddii aad aragto kaalmada waalidkaaga ama aabahaada shaqo kasto aad qabanaysid oo kugu kaalmeynayo aabahaaga oo ku saaxidaya oo si kadisa adiga oo marka suuqa aaday wax soo iibsanaya adigoo howlhaya adigoo ay shay shaqo kasto aad qabanaysid haddaad aragto aabahaaga isagana garab ku taagan oo ku garabsiinaya adoo wax akhrinaya kul akhrinaya ama wax ku meerinaya intaas oo dhan haddaad aragtid ku bishaareyso waa garab Allah subxaanahu wa ta'ala oo adiga ku siinaya oo ku kaalmeynaya duruufta iyo dhibaatada ku jirtina Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kaa saaray riyada kale toddobaad waa hooyo aad riyo ku aragtay hooyada oo ku kaalmeynaysa ku garab taagan albaabada ku furaysa ku bishaareyso Allah subxaanahu wa ta'ala ayaa ku saacidaya ku garab taagan waxaana kaa zuuli doona caqabaadka iyo dhibaatooyinka mushkiladku ka haysta noloshaada kulli way dhammaan doonaan riyada kale sideedaad haddaad aragto awowaha ama ayeyadaada oo xanuunsan kadibna hooyada ay garab taagan tahay oo ay u kaalmeynayso waalidkeeda kadibna ay gurigaaga kugu soo galaan ayagoo saasa haddaad riyada ku aragtid fa abshir ku bishaareyso walaalka walaashaydiyay ku bishaareyso in Allah subxaanahu wa ta'ala ku soo dirayo dad ku kaalmeeya ku garab siiya ku caawiya in Allah ku soo diri doono insha Allah mid kale waa kursiyadan ama alaabahan aan ku sintacsano oo dhulkaan dhigano oo dhabarka saan u saarano oo aan ku tiirsano ama kursiyada oo kale oo aad ku tiirsanaysid dhabarka saaranaysid riyadaasina walaal waa mid sagaalade ku bishaareyso in Allah subxaanahu wa ta'ala uu ku saacidayo oo ku garab siinayo oo duruufta iyo dhibaatada ku haysta oo Allah kula qabanayo insha Allah riyada kale tobanaad waa sariirta dariya ku aragtid riyada oo sariir lagu arkayo oo qurux ah oo aan jabanayn oo muuqaalkeeda iyo qaabkeeda fiican yahay oo ku raaxaysanaysid ku bishaareyso kullama aad aragto sariir ku bishaareyso waqtiga kugu soo socda waa waqti farxad badan oo sacaado farab noloshaadana ay xasilayso oo ay qurux badan ay gaarayso insha Allah gaar ahaan haddii aad aragto sariir wax ka badan oo hal qol ku jira yacni laba saddex sariirood oo qol ku jira ku bishaareyso Allah ayaa ku garabsiinaya biinillaah azza wa jal riyada kale xigta adiga oo safar galaya haddaad aragto oo meel ka tagaya meel kale usii gudbaya ama adigoo isku diyaarinaya wadamo magacyadooda oo kale ka bilaabanayaan kaalmo ama sind bilaadi sind waa dhul markaasi ka mid a caalamka ka mid a oo ardu sind la yiraahdo yacni u taagan magacaasi garab istaag ama magac kasta iyo wadan kasta magaciisa ayaa mar walba qurux tahay oo riyada daa ku aragtid magaciisa hadduu yahay magac gargaar oo magac fiican riyadaasina waa bishaaro kuu bishaarinaysa in noloshaada meesha xumeed ka tagays oo meel wanaagsan alla ku garabsiinaya ay gaari doonto ku bishaareysa in Allah subxaanahu wa ta'aala uu ku saacidayo ku garab taagan yahay garabkiisana uu yahay in Allah subxaanahu wa ta'aala uu nolol iyo barwaaqo wanaagsan ku siinayo riyada kale haddii aad aragto wiil oo riyadaad ku aragtay ama gabar aad riyada ku arkays adigoo aysan kuwaasi kuu joogin ama wiil uu ku jooga ama gabar ay kuu joogta laakiin waxaad aragtay wiilkaas oo ka awood badan sida wiilka caadiga kuu jooga adiga mid ka xoog badan oo ah mid isaga ka caafimaad qaba ka xoog badan wiilkaaga oo qurux badan waxay ka dhigantaa insha Allah noloshaada iyo isbeddel inay ku imaanayso oo gargaar fara badan Allah subxaanahu wa ta'aala uu ku siino insha Allah riyada kale waa qasaaladood riyo ku aragtid qasaalada hadda riyo ku aragtid waxay ka dhigantahay qasaalada shaqada ay qabato sakhda iyo waxyaabaha calowga ayay ka meertaa dharka iyo wax walba lagu dhaqaayo idan qasaalada waxay ka dhigan tahay in Allah subxaanahu wa ta'aala uu ka meereeyo jirkaaga wixii caqabada iyo dhibaato ku haystay Allah subxaanahu wa ta'aala uu dhibaatadaasi ka faydayo kuna garab istaagayo wax walbana ka meereeyo oo aad noqon doontid qof nadiifa oo aan dhibaato haysan riyada kale haddii aad aragtid dharkii oo la dhaqay ama alaabtii la meyray ama dharkii la dhaqay iyagoo xaragga saaran ama baaldiyada ku jira oo qurux oo nadiifa ugu ku bishaareyso Allah subxaanahu wa ta'aala ayaa garabkaaga taagan kuna saacid ciriiri kasta oo dhibaato ku jirta aad ku jirtina Allah subxaanahu wa ta'aala wuu kaa saarayo wuuna kaa saaray biidnillaah caza wa jal riyada kale haddaad aragto dhaliinka ama dhalmada riyada dhalmada sidaa ogtahay qofka bini aadamka waa culayska ugu daran ee xambaarsan yahay gaar ahaan dumarkeenna haddaba haddaad aragto adigoo qolkii qaliinka ku jira ama dhalmada ku jira qaliinana dhihine dhalmada ku jira oo diyaarsan qurux badan adigana aad markaasi dhalmo u diyaarsan tahay dhalaysid ku bishaareysa in Allah subxaanahu wa ta'aala uu diyaar u yahay in caqabaadka dhibaatooyinka culayska ku haysta nafsadaada dhammaanteed uu kaa garab siyo kuna garab istaag insha Allah riyada kale ee ku tilmaamaysa in garab istaag Allah subxaanahu wa ta'aala kaaga imaanayo Allahna ku garab istaagayo waa haddii aad aragto adigoo fuulaya buur culays badan ama haddii aad aragto adigoo gudbaya ama jaraya waadi ama tog xoog badan oo cabsi badan ama adigoo buur markaasi fiideeda fuulaya oo aad markaasi dhib ku koraysid ku bishaareysa Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu ku garab istaagaya kuna kaalmeynaya xilliga dhibaatada ugu adag aad ku jirtid waadna ka baxaysaa garab Allah ayay tilmaamaysaa riyada kale haddii aad aragto adigoo suuq aaday ama meesha wax lagu iibiyo tagay kadibna ninkii wax iibinaya
sameeyay si fudud aad ku aragtay alaab qurux badan oo uusan markaasi waxba kugu adkaynaynin oo wax ku siinayo wax ka iibsanaysada si fudud kula tacaamulayo uusan kugu adkaynayn ku bishaarayso garab allah subxaanahu watacaala gaar ahaan haddii aad aragto ganacsadaha oo ku siinaya wax aadan markaasi lacag ku bixinin oo hadiyad ahaan ku siinaya ama ku dhahay qaado waxaad rabtid ku bishaarayso waa bishaaro allah garab istaag allah iyo garab istaaga allah subxaanahu watacaala ku garab taagan yahay haddaba ma ahaanin oo keliya inaad dadaashid oo keliya ayaa ku taala si aad u heshid garab istaaga allah riyada kale haddaad aragto qof magaceeda la yidhaahdo gargaaro ama markaasi magac gargaar wadata sida sanda oo kale ama afka carabi ahaan ama markaasi sacaaf ama wixii la mid a haddaad aragto magaca gabar magacaasi wadata ama qof wata magacaasi ku bishaarayso garab istaag allah subxaanahu watacaala adig kuu muujinayo ayay kugu bishaaraynaysaa riyada kale haddaad aragto adigoo imtixaan ku baasay ama darajadii lasoo dhejiyey ama markaasi imtixaankii aad aragtay inaad kaalin ama darajo fiican aad ka gaartay ama ardayda kula faraxsan yihiin kuu hambalyeynayaan ku bishaarayso waa garab istaag allah subxaanahu watacaala kuu muujinayo dulqaadkaagii samirkaagii kadib inaad guran doontid abaalka iyo ilaahay subxaanahu watacaala kugu abaalgudayo garab istaaggiisa si aad u heshid shaqadaas iyo garab istaaga allah keliya waxaa lagaa rabaa inaad dadaal muujisid si ilaahay juhdigaada uu kula garab galo dulqaad badanna aad muujisid imtixaanka waxa uu tilmaamayaa imtixaan iyo mixnad adiga aad ku jirtid noloshaada ama ciriiri allah subxaanahu watacaala kuugu bedelaya markaad guulaysatay imtixaankaasi farxad iyo garab istaag dadaal fara badan guulo fara badan oo saxiixiga inaad gaari doontid yacni meel sare inaad gaari doontid xaalad aad ku jirtay aad ka baxaysid xaalad ka farxad badan ka nolol qurxoon oo ka bishaaro badan aad geli doontid waxaa ugu sii wanaagsan oo riyada ku tusinaysa haddaad aragto natiijadii imtixaanka adigoo baasay ama darajo fiican ku jira waxay kugu bishaaraynaysaa inaad xaqiijinaysid waxyaaba aad tamaninayso noloshaada guulo fara badan saxaado fara badan noloshaada inay mansab iyo darajo sare ay gaari doonto meel sare heer sare shaqooyin aad heli doontid oo qayima laakiin waa markaad imtixaanka warqadaad aragto lasoo dhejiyey haddii aad kaalin gashidna waa tan ugu muhiimsan waxaad noqonaysaa dadka bulshada ka tilmaaman oo remsi ka ah riyadana kugu bishaaraynaysa insha allah riyada kale quruxda badan waxay tahay haddaad riyo ku aragta adigoo qaabilaya saaxiib qadiimi ah ama saaxiibkaaga hore saaxiibka hore oo mar hore isku keen dambaysa haddaad riyo ku aragtid waa riyooyinka ugu fiican uguna wanaagsan riyadaasi waxay ka dhigan tahay in noloshaada ay dib u qurxoonaanayso dib isu cusbooneysiinayso saaxiibkaasi qadiimiga aad la arkaysid waxay ka dhigan tahay noloshaada farxaddii iyo khayrkii baraarihii waagaas ay joogi jirtay haddii waa qurux badan ay ahayd oo raaxo fada badan deganaan caafimaad ay ahayd inaad waagaasi ku noqon doontid noloshaadana ay quruxsanaanayso in allah subxaanahu watacaala ku garab istaagayo oo sinda min allah ay tahayna way ku tilmaamaysaa riyada kale haddaad aragto fure gaar ahaan furaha midabkiisa dahabig yahay ama midabka dahabka guduud xigeenka leh gaar ahaan haddaad u isticmaashid inaad irid ama meel ku furtid ku bishaarayso waxa ay kugu bishaaraynaysaa inaad ka gudubtay xilliyo dhibaato gaajo murugo musiibo wax walba iyo imtixaan kastood ku jirta inaad ka gudubtay oo aad furatay adduunyo cusub iyo khayr fara badan allah subxaanahu watacaala sindigiisa garab istaagiisana uu kugu gaarsiiyey halkaasi riyada kale haddaad furto daaqad daaqad haddaad furtid gaar ahaan gadaasheeda ama madharkeeda dambe uu aada u qurux badan yahay oo environment iyo deegaan aada u qurux badan soo jiidanaya mashawaqa aad aragtid ku bishaarayso waa riyo khayr badan noloshaada aad bay isu bedeli doontaa noloshaada quruxdeeda iyo tamanigeeda meel sare ayuu gaari doonaa insha allah riyada kale haddii hooyada laqabay aragtay iyadoo oo nadiifinaysa guri aysan garanayn ama majhuula ku bishaarayso waxaa ku xaqiiqoobi doonaa waxyaaba aad tamaninaysa aad ku hami weyneyd oo aad u cuslaa oo dhankaaga markii waaqaca la joogo laakiin riyada waxay ku bishaaranaysaa inay aad u sahlan tahay caqabaadkaasi dhibaatooyinkaasina ay si sahlan ku duulayaan aadna gaari doontid waxa aad tamaninaysid riyada kale haddaad aragta adigoo dab daminaya dab shidan haddaad aragta adigoo daminaya ku bishaarayso waa riyada ugu quruxda badan ugu wanaagsan waxay kugu bishaaraynaysaa fitne iyo dhibaato jirta inaad damisay bishaare iyo khayr fara badan iyo waxa aad tamaninaysidna aad gaari doontid caqabaadkii iyo fitnadii lugaha ka haysayna ilaahay subxaanahu watacaala kaa fujiyey kaana fujin doono